waxa lagama maarmaan noqotay in la qaato go-aankan in la xiro wasaaradihii iyo meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martini oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aada u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan register garayn. xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. waxaa laga yaabaa, ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in fayraskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka in la ogaado fayraska noociisa inuu isbedelay suu yahay. waxay qaadan doontaa waqti. waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelinno, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelihii goobihii lagu kulmaayey laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdabajoog ah si loo xakameeyo cudurka. ka hortagga waa waxa ugu fiican. waxaa kaloon ugu hortegi doonaa haddii alla idmo oo mar dhow imaan doona waddanka haddii ilaahay yiraahdo. tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahintoo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunana zaa'idka qaba. dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadiro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegayo inay noqoto meel xakamaysan. waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan ee qatara. asalaamu calaykum waraxmatullaah. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka.